Banka Islaamiga ah ee Amal Bank ayaa maanta xarun cusub ka furtay magaalada Hargeysa. Madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland ayaa xariga ka jaray xaruntani oo laga hirgeliyay dhismaha cusub ee Omar. Munaasabada daahfurka xarunta Amal Bank waxaa sidoo kale ka soo qayb galay wasiirka maalgashiga Soomaaliland, gudoomiyaha banka dhexe ee Soomaaliland, maamulka sare ee Amal Bank, mas'uuliyiin mataleysay Banka Islaamiga ah iyo shirkada ganacsi. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay Dr. Saciid Cali Shire, maareeyaha guud ee Amal Bank ee Soomaaliya, Cabdi Fataax Ismaaciil Daahir, maareeyaha Amal Bank ee Soomaaliland, iyo Dr. Sheikh Xasan Cali Warsame oo ka mid ah boorka sare ee Amal Bank, kuna hadlayay afka culimada. Waxayna mas'uuliyiintani sharaxaad dheeraad ah ka bixiyeen sababaha kallifay in Amal Bank uu xarun cusub ka furto magaalada Hargeysa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa mahadda Alla dabadeed subxaanahu watacaala qarankan oo dastuurkiisa ay ku taallo inuu ku dhaqmayo mabaadi'da iyo dhaqanka Islaamka. Waxyaabaha kale oo bankiga Amal uu caan kaga yahay oo kaga soocayaha bankiyada kale, aanu rajaynayno ujeeddada aan hadda tiimkan u joognana ay tahay skills transfer, inaanu saaxiibadeen iyo kollegiskeena aan la wadaagno waayo aragnimadaas. Waxaanu caan ku nahay qurinta barnaamijyo wax weyn ka bedela oo saameyn ku yeesha nolosha bulshada ayaanu caan ku nahay. Waxaan nahay bangi dadka qaarkiis ay u arkaan mararka qaarkood inaan nahay xarun cilmi baaris oo ay ka soo baxaan afkaaro wax weyn ka bedela bulshada. Wax weyn baanuna ka bedelnay deegaanka Soomaaliya ee muddadaas hadda bankigu shaqaynayay. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in halkaana aan wax weyn ka bedeli doono. Amal isagoo eegaya maadaama bulshadeennu ay u badan tahay dhalinyar, si dhalinyartaas looga faa'iideeyo baahidooda waxaan u haynaa product la yidhaahdo Dhalinkaab oo ah Qardul Xasan, lacagaan lahayn faa'iido. Sidoo kale dumarka oo ah lafdhabarta bulshada iyagana waxaan u diyaarinay product la yidhaahdo Hodmiye. Hodmiye isagoo sidoo kalena waa Qardul Xasan. Sidoo kale bulshada inteeda kale waxaan u diyaarinay bulshada beera dhaqatada, kalumaysatada iyo bulshada xoolo dhaqatadaba, intaa iyagana waxaan u diyaarinay adeeg la yidhaahdo Tacabkaal. Amal Bank Soomaaliland waxay ballan qaadaysaa inaanu la shaqeyno haddii Allah wadalo galaado bankiga dhexe ee Jamhuuriyadda Soomaaliland oo aan u hoggaansano shuruucda iyo xeerarka bankiga dhexe ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Maxamed Axmed Cawd, wasiirka maalgashiga Soomaaliland, ayaa bogaadiyay xarunta cusub ee Amal Bank isagoo ku tilmaamay guul soo kordhay xukuumadda iyo shaqada wasaaradda. Marka uu bangi la furo ama business la furo, qayb ka mid ah shaqadii aan qaranka u haynayba ayaa guuleysatay, oo ah sidii uu loo hirgelin lahaa jawi maalgashi qaranka looga abuuri lahaa. Marka maanta waxaa leeyahay bankigan wuxuu kusoo dhiirreeday, wuxuu arkay inuu jawi fiican oo lagu qanacsan karo oo shuruucdiisu furfuran tahay oo cashuurihiisu yar yihiin ayuu kusoo dhiirreday inuu maalgashado dalkan. Haddii kale mu maalgashadeena gadbadii aynu ilaa 30 sano lasoo dhaafay aynu soo dhoofinayne ayuunbu soo dhoofin lahaa. Gudoomiyaha Banka Dhexe ee Soomaaliland Cali Ibraahim Baqdaadi, oo isna ka mid ahaa mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay munaasabadda, ayaa tilmaamay sababaha suurtageliyay in Banka Islaamiga ahi ay Soomaaliland kusoo bataan. Amal Bank iskama iman waxbaa keenay Soomaaliland. Waxyaabaha keenay waxaa ka mid ah shuruucda iyo qawaarinta ka jirta. Soomaaliland waa waddan ku qura ee ku yaala geeska Afrika ama bariga Afrika ee leh Islamic Banking Act, sharci u gaara Banka Islaamiga. Dhankooda waxaa soo dhaweeyay xarunta cusub ee Banka Islaamiga ah ee Amal Bank uu ka furtay Hargeysa, Khaalid Yaasiin oo ku hadlayay afka Dar es Salaam Bank, Cabdixakiin Maxamed Ismaaciil oo ku hadlayay afka Dahabshiil Bank, iyo Nuruddiin Cabdi Cilmi oo ku hadlayay afka Premier Bank. Waan bogaadinayaa, waanan soo dhaweynaynaa Amal Bank inay saaxadda bankinka ku soo biirto, isla markaana ay adeegyo hufan oo hor leh dhalinyarta iyo da'yarta Jamhuuriyadda Soomaaliland u soo bandhigto. Anigoo ku hadlayaa magaca Dahabshiil Bank International, waxaan sharaf iyo farxad badan oo ah inaanu maanta soo dhaweyno bahda bankiyada kusoo dhaweyno Amal Bank oo noqonaya bankigii afraad ka hawlgala Soomaaliland. Bankigana waynu ducaynaynaa in Ilaahay ka dhigo kii horumara ee hana qaada ee guuleysta
himilada quruxda badan ee loo sameeyay inay noqoto maaratii hirgasha madaxweynaha ku xigeenka Soomaaliland oo soo xiray munaasabadda ayaa bogaadiyay xarunta cusub ee Amal Bank isagoo ku tilmaamay talaabo hore loo qaaday Amal oo lagu cusbeyn saa sheegteen oo muddo dheer ka soo shaqeynaysay hawladaha runtii umadeenu ku soo badbaaday ee soo gaarsiinayay adeega maartay hawlada ee maanta saacadda dheriga iyo isoo gaadheen iyo maartay lacagta laga soo diraya adiyo dabadeedu hawladii fudey ka mid tahayduna maanta uu gudubtay inay bangi noqoto aad iyo aad baan ugu mahadnaqayna runtii Amal Bank ayaa ka mid noqon doona bananka Islaamiga ah ee ka hawlgala gudaha Soomaaliland. Xaruntan cusub ee magaalada Hargeysa waxaa laga furay dhismaha cusub ee Omar oo saaran wadada koowaad agagaarka madbacada qaranka Soomaaliland. Ahmed Saciid Xasan, Ahmed Shimali, Ariel TV, Hargeysa. Anigu waxaan isticmaalaa Samtel, isagu ma uu isticmaalo Samtel. Anigu in badan baan Samtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. Warma ahayn run miya? Waa runtay. 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashi. Bishii oo dhan waxaan ku hadlaa $5 oo kali ah. Caadi maaho, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.